سفر سلامة نبت قليو سوماليا وكسو دولي ما شاء الله تبارك الله وحن لأن هاي إلهي النبات حكو كينو وبرت وكسو سعودي ما شاء الله تبارك الله سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب شرفت له ومرك لي مغال عصب برتن أدي قد هاني سامو برتيني وبرتيني وبرتن كل مجرني ولا كهم اليوم برو أدي أدي يدوم هسنتي ولا ليال كسو دو هذا مال ليذين كتش عليها فلها نحن نحيا لايك تي شير كي كومنتي وادن كينا واحد شري مالين دويد درهاد شرما بوي يا مسلح مداية يا ديغ درشو يا بشكا عبدي بشكا ايا ميل صوضة فريستي وحلقو ريشيني يا بشكا عبدي بشكا ايا وحلقو ريشيني يا شانل كي اها تيم شرما بوي وسيسا برايس اللوغو ريشي هذا الباتشري ان اري او اري كلبا ان انا وكحوم هاي ارين مرغله باتشرته ارنتاس dad badan ba commentiga ku soo qoray ma garanays macna wax kala ma aha in uu safrayo ayaan oga en safarkaasna inaan si iclaamiyo oo si sheego ma rabin oo de ma ahayn wax ama aragtay markaas aan diyaar u ahaa inaan sheego laakiin dad badan ba isoo weydiyay oo commentiga aad igu soo weydiyay en runtii mana jeclaysan dhibaato ma jirto baan iri wax dhibaato ma jirto laakiin markii loo eego dad dhalinyaro ah oo wada dhaqmayay oo meel wada joogay oo heliyay ku wada joogay markii midoon safrayo ama laba safrayso ama afar safrayso ama saddex safrayso ee runtii waa murugo ee waa wax ma aragtay in isla joogan bay ku qurux badnayd oo magaranaysa laakiin sharma boy bal waynu meeshu aaday doono iyo waa ka wada hadli doona oo hadalka wasii gudbin doona laakiin bal horta aynu daawano waa iyo hayaat waa tiim mataanaha oo saaka iyo waxa waay kala socda safarkeena somaali maxamed safar salaam idin leeyahay raakiyo safarkeeyo waxna waana baxrabaa insha allah adu ilaa yiraahdo meeshaa u socda barnaamijka aan ka dhigi doonaa ay walaal ahaayeen isaguna uu ula baxay tiim mataanaha uu ula baxay kuwan uu mar walba ku soo celceliyo ragga asxaabtiisa ah oo uu ka safraayo ayuu aada uga xun yahay bashka cabdi bashkana waa aragtaan ka xumaantii aan sheegayay iyo murugada aan sheegayay hadda laftigeeda waa ugu jeedaan waa intaasoo keliya bal aynu kusii socono haye aan hadda isdiyaarinaya waa bixinaa insha allah bashka asxaabtiisana halkaas ka xaleeda waa bixin waxay ka ama baxayaan garoowe maasha allah sharma boy soomaaliya waa ka soo jaqaafiyey maraykan canada norway sweden tenema turkiga nairobi adisababa dubai codkooda si fiican loo maqli maayo waa dareemayaa dabayl badan baa jir dhulka hooyaday waa jeclay dhaqashadiisi sida ubad aan dhalay oo kalaan dib u jeclay barwaaqada dhataali nimcada waa ku dhololay
شرما او مانتا كدقاجيي غروي قال هان غودهان سوماليا قرموسا كسو لابان دونا واهول كله ان وا ارغنا بانو ملينيا شرما بوي وا دقاجيي وحو كدقاجيي سوماليا وحو آدي دل كله طلو ما دبي با ما مريكان با ما كندا ما سويدن با سكودر ما اسكندنافيانكا ما تركيا ما دبي با ما سعود عربيا ما كم يوصل على حجك طلو من نيروبي بوصل على هي حقا ساوث افريكا هي ماشي برينت كسعتي بوصل حق دينيعيه ما عاد سببا حقا كسعود على حياتك كاتل وكحما حياتك دبيل با كوجرتا ان سيدا يا واجع على لكن ما سيدين كرا runti aad iyo aad baan ugu xumahay kala dhantaalashada ay kala dhantaalmeen dhalinyaro asxaab ah oo meel ku wada dhaqnayd een waxay ila tahay maslax mideeye iyo ninkii la yiraahdo deeqdirajo hayaat kaajal iyo waliba bashka abdi bashka iyo dhalinyaradii quruxda badnayd ee reer garoway ma sha Allah asxaab badan oo qiimo leh oo sharaf leh aan magacooda halkan ku soo koobi kareyn oo tiro badan ayaa jirtay oo walaal la ahayd oo tiim mataanaha ka wada mid ahayd laakiin xaqiiqdii maanta sharma ayaa tigay hayaadka chal iyo deeqmiya ku xigi doona oo iyaguna dhulka cagaha ka qaadi doona oo saaso kale inuu arki doona tolow ma maslax miday tolow ma bashka abdi bashka tolow waake yaa ku xigi doona kulbu waa lagu xiga waa lagu xiga dulka cagaha laga wada qaadi doona diyaalad baan la wada raaci doona waana la tagi doona ma ninki afka biraha kula haaba diraa miya ku xigi doona ma haashim gacmi ku xigi wallahi dhalinyaradi oo dhan ma mid mid bay u bixi doonaan ma la isku soo laaban doona hawshaas waa hawl kale laakiin hada ninka boorsada jiidaya oo aad aragtaan waa sharma boy wuuna baxay ilaahayna ha nabad geeyo meeshii uu ku socdayna hadda uu tagay ma sha Allah waxaan leenahay kuwa dambena waxaan leenahay ilaahay tolow way wada bixi doonaan hal meel bay wada tagi doonaan tolow ma kala meel bay tagi doonaan wallahi afkay cun cunaya ma sheega ma sheega meesha uu tagay ma sheega ma idin sheega okay maadaama uu yiri walaalkeen baranki baan ka dhigaya inaan inaga laftigeenu kulbo inaga u fogaan mayee hahay een kulba inaga u fogaan mayay inaan hadda afka ku sii balaariyo waa laga fiican laakiin waxa isweydiin mudan oo qof walba idinka idin kamid laga yaabo in isweydiyo een way ka daba bixi doonaan deeq darajo iyo maxay ahayd walaashay hayaat kaajal iyo ninka la yiraahdo masrax mideeye iyo laakiin tolow ma inta ka duulan garowbay xamar tagi doonaan tolow ma inta ka duulan bay meesha uu tagay ahay oo iyada bay ka daba tagi doonaan talo ma ka rago laba saaro meel kale inta sii tagaan bay hadhow meel kale isugu imaan doonaan hawshaas waxa fiican oo qurux badan inaa iyaga u deyno laakiin dhalintu waxay ku qurux badan tahay wada jooga runtii maalinkii dhaweyd muuqaalkii aan ka hadlayay waxaan aad iyo aad maaragtay uga xanuunsanayay ee kala tagitaankooda laakiin qof walba hadda ka horba nin saaxiibkay ah baa wuxuu i barayay qaabka wax loo edit gareeyo marka waa isla joognay niyo adigu edit gareeyo baan dhihi jiray isaguna wuxuu jeclaa inuu i fahansiiyo xoogaa markaan fahmin faraanka qaaday aniga dan badan kama sii yeelan maalinkii dambe ii yeeray waa xusuustaa meel buu ila tagay Cabdinaasir baa la yiraahdaa wuxuu igu yiri niyo aniga ama waa dhiman karaa ama waa kaa dheeraan karaa muxuun baa iman karee iyo waxaan baro qalabkii waa haystaa wixii waa haystaa baro aad inaad erow markaas ayuu wuxuu keenay marka heeso iyo waxba la edit gareen jiray ma ahayn barnaamijtan iyo waxan heeso iyo waxaasi ahayd markaas hees aan duubay buu editingkeedu ugu sii daay hooyadaar la galgalo dantu waxay ugu khasabtay in aan ugu edit gareeyo jahartamo حقود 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 وكو فائده على اي كل حال المهم مركا وحن اوغه جيدا نينكي ساس اها دور سنه بان لبا دل كو كل نولين ان اسغي وا دم الا وي اركي انا يوتيوبر او
jawi kale ee khad kale haysta oo hawada iga arkay oo yaabay oo yiri wareele ninki ninki ma hamiya ma fahmaysan marka aad baan ugu mahadcelinayaa engineer Cabdi Nasir walaalkay waxaan uga jeedaa marka een hadda Sharma Boy iyo dhalinyaradan meel bay wada joogeen waxaan runtii aad uga murugoonayay inay kala tagayaan waxaan ogaa bay ahayd waan aad u ogaa la socday inay kala tagayaan baan ogaa in safarkoodu soo dhow yahay baan ogaa in ma garanaysaayay marka garowga lagu kala tagayo anigu meel kale kama sheekaynayo garowga in lagu kala tagayo uun baan ogaa marka waxaan idin leeyahay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan Sharma Boy Soomaaliya waa dhulkiisii uu soo laaban doonaa iyadinka laftigiinu inaa isweydiisaan weeye ma intuu tegay buu waaw yiri dhowr sano sida cimraan oo kale meelahan dhowr sano ha iska joogo miyaa mise show buu soo qabanayaa oo meeshaasuu show ka soo qabanayaa ma bil nasniine buu u soo aaday meel kale oo laba bilood buu soo nasanayaa wuxuun ahay waa qarsoodi weeye iyaga laftigooda ma saas oo kala ma intaa ka duula meesha xamar waxaasoo dhan waa qarsoodi insha allah iyaga afkooda baad ka dhahan doontaan intaasan kusoo gabagabeynaya waxaan idinkaga tegayaa asalaamu alaykum waraxmatu wabarakaatu.